shirka galowda tiladawka qaranka oo mudallimaal mooday ku tiraray beledka Muqdisho yaalla filahay inta saacadaha dareer la gabagabeeyay waan la ku saaray murjiyeedka kooban dhowr qodob afayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibrahim Macallimo iyo waliba sheegay inta shirka la filahay inta galabtan la gabagabeeyay waan la ku saaray murjiyeed wada jira oo diirada la ka saaray muddada doorashooyinka la gabagabeeyo hufnaanta doorashooyinka iyo amniga waliba saasata uu sheegay inta qodobbe la filahay inta la ku saaray shirka galowda tiladawka qaranka iyo horseedo doonaan doorashada furan oo laga kalsoonay oo dalkan ku dhida waana waqti kooban la ka gabagabeeyay shirka galowda tiladawka qaranka uu soo shir gudoomiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya madax Xuseen Roble waana maalintii lihaad geekan atay waliba geeka ku qayb galay golaha musharaxiinta Soomaaliya iyo midowga musharaxiinta iyo Kabiir Yeng cabashooyinka ku teen arimo doorashooyinka iyo walaal iyo la eeta intii la kasax karo nidaamka doorashada dalka Simsim Madaliyo wartaal kaarlaadi beledka Muqdisho.